السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتو ناكسن داود ايال ميل كستو نقا داون سانو مو قيقي عدك ايقو بيدي قسو قاعد ايو وهاديه اداون شرتين برنامشكي هالابور كهير قلي اي مركز دا هالابور دا اير هادي تاي سوغاني هانيا هادي تاي هالابور كلا اني سوهر فريسين شري داون نترني هالابور عصوب عاو وحا مرتي ايقو آن نسري محمود احمد نسري كسو دوو برنامج كهل أبور كهير قلق إيو اللي بشاشة دا إستار تي في يا بابا الحياة من حسنت هاي إن آد بانو نقود وحي وانو كو محمد قيا أديك يا رمان شغالة إستار تي في إن أديك آيا بودان إن نسري نسري واكو كومتلو هال أبور نمادي هال كيبوكا بلابا يا إن إساقا إسكو كان شريح دونا كهور دعي ما يعاو في نوسيدو إن إنت إنن أكو دي قلين برنامج كهل أبور كهير قلق إيو اللي بعاو إسكن قروح تبادل نسري يو قادنا إسو نسري واكو بسم الله الرحمن الرحيم هذا سيراهو إسشرح إلا ما هاي نحن سولون كريسا إسا ساتهاي لكن ما هاي أرضي هل أبوره أو هيكسني إنه هل أبور نقضه أم بوكسو كوي كريا نسريو نوشيك تين هل أبور تهاي لكن إن تلو أرضي نمضى سمدوك سيكي سكندري جيبات كتير تامة شامة عدي قار بدنو داوض ياشي سياشي سيكولي إن قلبي يسي كتير دونتا إن أدهير شامة عدد كتير تو إن أدهير هاي أدهير تو iyo waliba maxaa la raadaa caawa in hal abuurnimadaadu waxay ku kooban tahay bal intaas u kaay raaci hadii aan si roof ugu faahfaahiyo arday waxa aan uga jeedin lahaa maansadan arday ka ahay laakiin ardaynimada kale haday gashay sida laftirkeegan arday baan ahay waxaan dhigtaa jaamacadda Hargeysa gaar ahaan waxaan bartaa ganacsiga maansadan arday baan wali ku ahay wali kuma si xeel dheeraan laakiin waxaan ku dib jiraa imka sax in insha Allah halka doonaysi higsiga diigsanaysa hal abuurnimadaadaba nasri iyo wad gaari doonta halkan waxa ii joogta maasooyinka ay quruxda badnaa ee waliba baar cadkii maxaa la yiraahdaa in qiiro sad ii sheegtay abaad sheekada qiiro iga sheekaysay waxay in maxaa la ka turjumisaa abaad ka tirisay abaartii wada saameysay maxaa la yiraahdaa geeyega Soomaalidu ay doktor dhan ee simanba loo bixiyay leedu waa laga sinaa ee waxaan ku leeyahay dad farabadan ku geeriyoodeen inna ku rafaadeen alxamdulillaahi rabbil caalamiin maanta aynu barwaaqo kaga jirno oo ilaahay inaga soo furtay ayaad ka tirsay maxaa la yiraahdaa qiiro in balnalo wadaag adigoo waliba ka heer sheekeynaya qiiro sababihii kugu dhaliyay oo nankaasi hor dhacaynin nasri alhamdulillah maasadan waxaan curiyay 2016kii 17kii bishii 2019 ayaan curiyay xilligaas waxa ahayd xil ay abaartu aad u saameysay dad iyo dunyo cid walba ay saameyn u geysatay xataa dadka magaalada jooga maasadan qiiro waxaan kaga hadlayaa oo aan kaga sheekeynayaa waxyaabahan u maleeyay aniguunay abaaraha keeneen waxaad arkaysaa dadkii miyiga jooga kugu odhanaya reerka halkaa degan uma tagno oo waxaan ugu dambeysay beri hore haddana meel bay wada degayhiin waxaad arkaysaa qofkii oo garanaya wanaagiyo kugu odhanaya saasaa wanaagsan saasaa wanaagsan haddana qofkii iyo qowlkii iyo falkiisii aan islahayn sidaas baan maansada curiyay inta dambena waxa kusoo gabgabaysa ducayn ilaahay kaga baryano inuu roob wanaagsan na siiyo oo aynu weliba ka doorano inuu leenahay ilaahay uu ku aan dhibaato noo geysan la siiyo saasay ku bilaabmaysaa maansada in waa tahay nasri waxaan sugnaabo waa qiiro iyo weliba anaga kula wada qiiroonayna anagii daawadayaashuba oo dib ugu noqon doona abaartii siman iyo saameyntina iyo dadka bulshada soo yeeshay haddii aan maansadan bilaabo kulli maansadan inta ugu horreysa dadku araar bay ku bilaabaane laftarkayga anigu aan iska qiirisnaaday araarta maan iloobin maasadan inta ugu horeysa araarta waxaa oranaysaa ninkii qubakii qurxiya ninkii qalda kii qalloocshaa martida quman qaayaheeda qoraal ruux looma keeno qof iyo maankiisa wey intaanan maqal ka hor wiilaanu saaxiibna agu waanaya aanu ii sheegin ka hor ayaaba waxay aaminsanaayeen gabyo carbeed baa gabyo xodhanayan iyow maasadan walaynoo wada keena haddaynu halaburanno waxay noo keena jimba inaga inoo wada keena isaga aaminsana marka wuxuu ihi aniga ka ii keena uu ka duwan yahay idinka idinkana sababta kaga duwan waxa weeyaan idinka ka idinkana waa qof dumara kaaniga ay keenaana waa nin marka kulley waxbay is dheeraanayaan ayaa ugu isagu halkan ka dhex galle tolo male ma ninkaasi aaminku aaminsanaa dad badan oo daawadayaasha caawin hor fadhiyaana ma aaminsanaanayaan haddaad tihiin abwaanada amba hal abuurada xagga sugaanta ah inay jimanka rag iyo dumarka laba yada digina idin keenaan mise isagu ma iska niyeysto daawadayaasha qaarna wax isleyin mala waa loo keenaaya sirso maha anigu isaga maxay hayday in maalintaa ma aqoonin ka hor laakiin kulley waxaan maqlay xogtaasi dadku aaminsan yihiin anuna marka waxaan doonayay inaan kaga jawaabo maasa ahaano qofna waxba looma keeno waa qof iyo maankiisa ayaaban leeyahay marka maasada sanay ku sii soconaysa waxaan oranaysaa ninkii qubakii qurxiya ninkii qaldakii qalloocshaa martida quman qaayaheeda qoraal ruux looma keeno qof iyo maankiisa weeye araartii qadanka maanso intaan qolqolkeeda dhaafo martida qeyrada la maanta waxaan qaabka uga qaaday intaan qodobkeeda sheego xumaanta anoo qiraaya inuu qoomkeenu yeelay miyaan qaadirkeen ka tuugo dhibciyo roob lagu qabo
adduunyada qaayaheedu qiyaastii maalmoweyn intaad qoondaysa maanta ayaad midhaheeda qaadan waxaad qabsataa hadeerto hadhow akhra la quta ifii akhra waxaad iminka qabsato unbaad waxaa dhowta la helaysaa markaad qaladkiisa sheegto qof nool waa kii ogsoone quluub iyo laab daboolan ayaan ceebteeda qaadan qofka markaad qaladkiisa u sheegto hadduu qaato uu wanaagsan yahay laakiin qofka kufulin baan waxba qaadan bay maasadu leedahay marka innaga qaladkiina markaynu isa sheegno aynu ka faa'idaysana bay leenahay markaan qoloqolo ku faanay markuu qoys qoyska ootay markuu qofba ruux dhaliilay markuu qolkiiyo falkeennii intuu kala qaab ahaaday markaan qaladkiisa xmooday otaa qalashay dhirteennii inay qiiqay la moodo hantiya dhiilaha la qaado caruuraan qaban karaynin waayeelaan quwad bahaynin oo kaa qatanee dhaqaaqay oo kaa ilintana qubaaya otaa qalashay dhirteennii inay qiiqday la moodo qofku qaladkii qiraayaa markuu wacdi qaadan waayey markaan quwaddeennii wiiqnay cadaawaha qaladka faafsha markuu qalbigeennu raacay markii qarash lay sor qaaday otaa qalashay dhirteennii inay qiiqday la moodo markaan qorsho yeelan weynay haddaan qorshaha yar dhex galo qorsho horta waa shay aad iyo aad muhiima iminka tusaale ahaan oo kale markaad caalamka saa u eegto haddaad ama wax akhrisato ama t v-da daawato waxaad arkaysaa 2022-ka wax isbedeli doono caalamka waxa dhici doona waxaa waxa inagu dee kuma sii hirino oo halkaa umaynu gaarina sanad waxa soo socda xataa ma qorshayno inkastoo qorshaha uu ilaahay dee maxaa yeeday bedbedeli karo haddana inu sii qorshaysana waa muhiim markaan qorsho yeelo weynay markaan qarafada la mooday markaan qeyrkeenu leecnay markaan qodin weynay beero wataa qalashay dhirteennii inay qiiqday la moodo wataa qoobley dhammaatay qisaa lagu waana qaataa tiyoon qadar baaqanaynin qorshaa laga sii dhigtaa wixii qeyrkaa haleelay haddaynu kolbo qof u qaylino inu dhahno waxayna siiya cid waxayna siin kartaa ma jirto saas bay maasaduna leedahay haddaan kolbo ruux u qaysho haddaan qayrada ilmeeyo waxaan ku qancoon ku quusto miyuu qeyrkay isiini adaa qalbiyada ogsoone rabuu naga qaad abaarta adaan qudusow ku tuugnay adaa qaniyoo wax quudha adaa qaniyoo wax qaybsha adaa quwadiyo amaalne qiyaamaha waayihiisa qur-aanka adaa ku sheegay adaa qurxiyey adduunka adaa rabbiyuu qaboojay aduu qaaciyey ibraahim rabuu qowlkaaga yeelay adaa qalbiyada ogsoone rabuu naga qaad abaarta midaan rabbiyoo wax qaadin midaan qaxar noo horseedin midaan rabbiyoo wax quusin ugbaadkiiyo ubaxa qaadhay miduu qulqulkiisu gaadho qaniimiyo maala raaco qobleediyo geela jeecay miduu fiilkiiisu quuto midaan qorfihii ilowno rabuu nagu soo qabooji adaa qalbiyeed ogsooni intaasay maasadaasi ku soo xulmaysaa qeyrana waahe annaguna aamiin aamiin baan leenahay nasriga waaban baxnay maxaa la yidhahdaa runtii waabushadiisa kalgacaylkii waan is odhan karnaa wuu ka dhammaaday aad taabanayso aamiin baan kusoo gebagabeyneynaa maadaama duca inoogu soo gebagabeysay horta maasooyin qurux badan oo jacayl iyo qiso iyo weliba wax kasta xambaarsan ayaa halkan inoo yaala intaynan u gudagelin maasadan horta jacaylka ma aaminsantay adu haa anigu jacaylkan aaminsanahay saanu aaminsanahayn waxa wejaan inuu dhammaan karo dhismina karo maasa maasooyinka ka mid waxaa tiraahdaa dhexay kala dhaqaaqeen laba cadisaayo midba dhinac u jeeste haddii laysu dhiman karo soo lama dhammaadeen waxaan aaminsanayn aanu qofna qof u dhiman karayn jacaylkuna wax wanaagsan yahay tusaale waxyaaba badan baa jira oo jacaylku kuma xidhna yaraan iyo weynaan iminka waddanka indonesiaba maalindhow bay qisa ka dhacday qisadaa ka dhacday waxay ahayd gabadh 15-aadna jira ee ku yaro 16 jir uu guursaday sababtii u guursaday markii la weydiiyey wuxuu ni gabadhan aniga xanuunsanaya ayaabay xanaanaysay markay xanaanaysay kabacdi waxaan gartay oon sirinio ugu abaalgud oo guursaba gabadhii markuu gabadhii guursaday xeerka dalka indonesia u yaalaan waxa wejan qofka haddii uu 16 jir yahay inaan waxba guursan karin ilaa uu 18-20 gaadho kadib markii dambe goon waxay ku gaadhay ama labadeediba waynu stili ama waynu iskaaya siin markaa waan aaminsanaha jacaylkiiyo cid walbau ku dhici karaa waanu dhammaan karaa waa tahay xog xaq dhowr jacayl kolay in la xaq dhowro iyo in la buunbuuniyo inin la weyneeyo maasadani sheegaysaa in badan oo jacaylka taageerta caawa ina daawanaysaana waxaan umalayna shaashada kusoo dhawaan doonaan star t v odhan doonaan xaq dhowr jacayl iyo weliba maasooyin kaloo inoo qarsoon oo weliba silsilado isdaba socdana caawa waynu uhaynaa daawadayaasha xaq dhowr jacayl tole maxaa la xaq dhowraya ama jacaylkii mise qofkii maxay heeday labaduba is xaq dhowrayaan oo jacaylkana waynu xaq dhowranaa qofkana waynu xaq dhowranaa maasadan aniga iguma saabsana kolay markuu qofku dhahda aniga iguma saabsana waxa la israa niyo malaha way iska duwayaane maxay u jeedaan kuwan halabuuradii dadkuha laakiin jacaylkan aan idinhaya jacaylkan aan idinhaya waa ku keyga ka wanaagsan oo kaasaaba ka wanaagsan way jiraan maasooyin anigu leeyahay oo laftarkaygu anigoo way jirtaa maasooyinka maxay heeday ubax la yidhahdo aaba waxay odhanaysaa maruu aragtidaadii nafti wees qowdo indhahii kuegaad ashqaraar ku beerto uurkaad ku taalay aramida ku faafto afeebtii jacaylka qalbigana abaarto wanadkiisan waaye axdi maysla qaadna aniga taasi khusiisay okay marka waxaynu gudageli doonaa maxay heeday maasadan xaq dhowr intaan in maasadan xaq dhowr gudagelin maasadan xaq dhowr
qofka laga turjumaya ama aynu ka samayno qof jacaylku aad ugu dhacay dadka qof basi ugu dhacay labada qof ee jacaylku kuwada dhacay midna wuu qarsan karaa midna ma qarsan karaa inta badan inkastoo jacaylku naanu dee laba qof oo saaxiiba ku wada dhacin oo hadduu ku wada dhacay dhib noqonaysa waxaa loo baahan yahay midna kaabuu ku wadaa sidan yaal midna uu bahalkan dee la il darnaado marka intaanan maasadan gudagelin sidayn hore usoo sheegnay maasan kuwii wada socdeen waxaa jirta maasan oo taayo la yidhahdo oo qisadan iyada laftirkeeda ka horreysay natayo markaa guri la iibinayo iyo waxaas baa notaayo la odhan jiray bal talo maxay ku timid aan yar sharaxa yar jacaylka inagana saaxiibkan ahay baa waxaa dhacday siduu u aaminsan yahay ay iskugu faraxsan yihiin inbay habeen islaynayaan inanta way dafiraysaa wixii oo dhan baba kadib isaguna isagoo cadhaysan may mudaan inuu ku raaca misaasay samaysa haye waa iska daadayay waay ho dee isagu mudayn karaya maalintii dambe waxaa dhacday inay ugu dhaxdan iyo waxaynu samaynaayo dani habeenka dambe inagu tiraado inu ku jecelnay inbaynu notaayo geynna markaynu notaayadaa geyno ay maxay heday noo saxeexdo inaguna naftaynu saxeexanaade ilaan inaga laftirkeenu baa waynu kala qoranayna notaayada heshiis aan dhammaanayn marka haddaan yar ku yar dhaqaaqamaysada waxaa odhanaysa marka ay jiraan naftaadu naftaada ka maarmi maayo waxaan keligeyn geystaa notaayeyntaynu aadno inaad naxurkaa ka sheegto markaan nacabkeenna aasno markaan naxligiisa diidno naftaan adii kuu horaayay itaaqa intaad ka dhowrto markaad nabarada ka dayso waxaan keligeyn geystaa inaan nolol kula wadaago way sii soconaysaa waxay odhanaysaa adoo niyadayda kaaba intaan naxariis wadaagno markaad naxdinta iga dhowrto markaan nidar kaa astayno jacaylka nidaam u yeelno waxaan keligeynayeystaa notaayintaynu aadno inaan nafta kuu saxeexo ayaabay kusoo gurubaysaa marka masad anigu waxaaban doonayaa inta notaayo aadno inaan naftaba kuu saxeexo adiguna wixii kaloo dhanba markaad xanaaqda baad dafraysaa ha wixii kala dafraysaa haddii aan kusii socdo maasada siday u socotay iyo muuqaalkay maxaa hayday ku coratay qofkan aan idinka sheekeynay uu jacaylku sidii ugu dhacay aan idin sheegay baa waxaa dhacday habeen habeenada ka midabay inantii baa kasoo xanaajisay kadib dhowr qof baanu hayno waxayba xanaaqiisii baana saameeyey wuuna wada murugoonay go-aan waxaanu ku gaarnay inuu guuhahda ma iska daynaamiyo ma iska daynaysa ha waa sax wayo halkii baanu ku farxanay iska daynaya maalinta ma cadhoonay saaxiibkiin kadib markuu gurigii tegay baan la hadlayo wuxuu guurnay oon isla soo hadalnay anaga iyo hebleba una wanaagsanay marka anaguna marka hore waxaanu ku ganaaxnay inuu maxaa yaday inantu aynan xun tahay marka maasadii baan halkan ka bilowna waxaan idhi aduu xubigaagu qalbiga xulayo aday xusuustaadi xuski waa maasadii maxaa dhaa xaq dhowr jacayl waxay odhanaysaa aduu xubigaagu qalbiga xulayo aday xusuustaadi xuskayga degto adaa xaragada xaqiiq u dhasho adaan xaq dhowr iyo xushmayn ku haya dadkood la xun tahay inaad ii xulto adaan xaawalayda dhabti kaa xusho adaan xilo iyo xurmo kula rabaa caashaqa xanuunkii xanaaqa wato qofkii xamiley dhankiisa xajaa xaq dhowr iyo samaan xaqiisa hele xaggaaga caashaqa xilkiisa adkee adaa xilli dheer xidhiirka wado adaa xidig yahay xishood badano adaa xariir yahay dokhayga xidho adaa xiisaha xadkiisa unkee xaggaaga caashaqa xilkiisa adkee adaan xumaan iyo xasad barano adaan xidhanin dharkaa xubko adaa xaqiiqii xijaab huwade xaggaaga caashaqa xilkiisa adkee xididada maskaxdaad xarun ku leedo xarfaha magacaaga xiskan ku qoro xaqiiq araggaaga xiisaan u qaba mankaad xaadhataa xisaab galayo intaad xay tahay xawaad quruxay runtii xilo kale xayuun ma barye xaggaaga caashaqa xilkiisa adkee xifaaliyo ruux xikmad badanay xalad iyo ruuxaad xanaanadistu jacayl xoogli xiskiisa dego naftaad xulataa walaa xasishee xaggaaga caashaqa xilkiisa adkee halkaas ba iyaduna kusoo gabagabowaysaayo oo maasada wadadareynka kooban xaggaaga caashaqa adna xilkiisa adkee iyo xaq dhowr jacayl weli qisada way noo socotaa daawadayaal oo waxaynu haynaa maxaa la yidhahdaa silsiladii suugaan ka mida oo weliba caawa inala wadaagi doono nasri inagamu tigin nasri indho wuxuu ihi naan ismilihi laakiin caawa waxaan ku yidhi nasri indhaaba lagu dhahdaa waa tahay nasri kulli awaan da-yar baa tahay maxaa la yidhahdaa sidaad noo sheegtayna waxaa tihi macalin waxaaban ahayba maxaa la yidhahdaa arday baan ka hayay xagga suugaanta laakiin haddana maasooyinkaagii markaanu dhegeysanay aniga daawadayaashuba waxaa noo soo baxday nasri talow goormay ku dhalatay inuu suugaanyahan yahay amba uu waxaa la abuuri karo miyuu hidaystay oo xagga faamilka ayuu qof maxaa la yidhahdaa ka hidaysanayaa amba faamilkii mise waaba hibo isaga hibo isaga eebba ilaahay siiyey oo ugu dhashayba uu arkay un isagiyo maxaa la yidhahdaa in maasa tirinaya maasadu kulley way kala baxbaxdaa ma garanay maalin aan maxay heeday bilaabay laakiin anigu ku qaangaaday bahasha un baan garanayaayo aan sidaa u tirinayo laakiin haddii laga maarmi waayo labadii kun iyo labiyo tobankii ayaabaan riwaayad sameeyey riwaayadda aan sameeyey waxay kaga duwanayd riwaayadaha kale berigi hore suugaanta waxaan ka aaminsan in xarafkaa laga bilaabo riwaayadda lagu daynayo sida maasada dee waxaan sameeyey riwaayad xarafka ba-da ka kooban oo aan xaraf kale aanan waxba kusoo darin inkastoo ay awaanintu sidaasu sameeyaan riwaayaddaas baan sameeyey markii dambena anigu ku qaangaado bahasha wada un baan is arkay maasha allah annaguna waxaan ku leenahay heegsigaagii weliba halkaad marasiyoodiba adigoo hal abuurnimadaadii ka midha dhaliyey
إن ما سوق روح بدن أولي بتشري رعاه تلو مرك تشري على لي محل قتشري رعاني يا بالي سويدين يا نصريو أم بو واحد نفتو دي دنت هاي لكن وهويو هويو إن لا تشري رعاه دو إن لو مرقودو إن يد على جم مرقين لكن يد لو مرقودو تلو هويو ميكو حنا خصنت هاي تلو هويو سدين قندون تاع ترى هذا مرك استبوق روح بدن تاي أنا يقول برامش كان على بركة هرجلي وحابن شعل هاي با مرك قف إلى فردية برامش كي إلى وداعية وما سو هويو أكو صرح ترى إن كلي أنتي هو يتحل يا أنتي محل هذا هو يو أي أنوش هاي درين كده عاو هاي نلقى تشرعه إن نلو ذاك ما صار تشرعه سد كتي مداي يولي بقى إن هو يدعو سون ولا نيوتي إن هو يو إنك سو مالي ده أبوه هو يو إنك أدونك أردن أي ما صار أدوه بيسي صح إن ما صار تشرعه waxay haydey siday ku dhalatay in horta sheegana intayna dadkeenu nuuno kale hooyinka ma kale leeyahay hooyadii waa hooyadii uu aan laakin hooyadu waxay leedahay shan xaraf oo shan xaraf ay ugu soo hordhacayeen maasada ee aan markan iyada arkay ay ugu soo hordhacayeen aan kale inta ugu badan arkiisa waxa shaqeeyay hooyinka inta badan hooyadii waxa ku jirtaa inta markaa shaqeeyay kidib waxa dhacday maalmo maxkamada waxaan go'aansaday inaan hawl muhiim ah u sheego oo labadayda naga dhaxaysay kadib hawshii aniga u sheegay islaba wax dhacday habeenkiis ma arkano oo hooyadii todobaad way iska seexday subaxiina waa tan kaaysa ama aniga jaamacadii tagay ama iskuulkii tagay kadib waxaan isnuu maanta aqalka u soo warfaray sabab u sheeg kadib waan iska sugay markii sidiiba wax dhacday waan arkay sidaadii aan arkay wajigeedii ayaa wixii aan sheegay islaha aan laqay waxaan isiri qofkan intaas oo soo daashay wax uu sheegay karmiisiday iska daa markaa maasada intii ugu soo horracday waxay ahayd markan hooyo jaleeco markaan jahaaga eego haddaan jirkaaga dareemo jirkaaga hooyo dubaxsha jirkaaga laabta qaada intaas ba maasada markiiba niyadaada kugu soo dhacdo hawshii aad wadayba wejigeedii baa ku bedelay wejigeedii bedelay kadib gurigii markaan iska joognay ee hooyadiina iska yarnabsatay aba waxa dhacday inaan waxaan doonay u sheegay salaxda oon la sheekaysto iyaduna iga horreysiisay oo qofkuna marka laga sheekaysiiyo ay u sheekayn karayaan de habeenkii horta maan bixin gurigii kamaan bixin sidii aan ugu qanacsanaa sheekada hooyada iyo wixii aan doonayo samaaday iyo marka intii aan guriga joogay maasada sii dhammaystiray maasadan wayn wada leenahay marka waxay odhanaysaa intaan xarafku u jeclaaday martida maa soo jihayne dareen jirabaa i jiitay jacaylkaagaa i qaaday xaqaaga aanu jaraynin ducaan hooyo jeclaaday inaan garabkaaga joojo intaa dunida ina dhex joogto jabiyo waxaan kuma asqeeyo jannada ku aroor firdowsa nebiga jaahiisa daawo calayhi salaatu wasalaam intaan xaraf xaraf jibaaxo haddaan jiiftada ku heeso haddaan gabay kula jeclaado haddaan geeraar jaraysto jisiya abalkaaga hooyo jaliil sharaftuu ku siiyey miyaan jeer qura abaari jawiga noloshaad saxdaaye jannada ku arooda firdowsa nebiga jaahiisa daawo kulli qorshayaasha hooyooyinkan haddaynu ka wareysano waxay noo sheegayaan inay qorshahan ay maanta joogaan kasii fiican lahaayeen markaani intaana inaga nadaalin ka hor laakiin qorshayaashoodu way bedbedelaan oo inaga darteen ayay u bedbedeleen marka way ku jirtaa maasada waxaad jamatood jeclaatay dantayda adoo jilaaya muddaad hooyooy ka joogtay sidiin adigoo u baahan intaad naaska ay jaqsiisay jirkaa hooyooy ogsoone jannada ku aroor firdowsa nebiga jaahiisa daawo jirre iyo xanuun i wiiqaa adaan jeebigu nacaynin jacaylkaagaan dhammaanin qalbiga jeex baad ku taal jikaar iyo hadal ku jeexa jawaab kulul kuma idhaaye jannada ku aroor firdowsa nebiga jaahiisa daawo jugug iyo ruux jibaysan muddaad nolosha u jihaysay muddaan uurkaaga jiifay hudada adigoo u jeelay muddaad jilka ii habaysay afbaa tahay aan jilcayne jisaarabi kuu xisaabi jannada ku aroor firdowsa nebiga jaahiisa daawo waatan intii yareeda igu soo horraacday maasadu markaan hooyooy jaleeco markaan jaahaaga eego haddaan jirre kaa dareemo jirkaa hooyooy dubaxsha jiridhaca laabta qaada jaleecada eegmadaadu jidiin iyo waa awooday jannada ku aroor firdowsa nebiga jaahiisa daawo halkaasay kusoo gabagabaysaa calayhi salaatu wasalaam hooyadu waa wax adduunka ugu qaalisan maxaa la idhahda waxaan rajaynaynaa inay daawadayaashuna inala wadaageen maasada mid kastaana hooyadii dee nasri wuu leeyahay uun laakiin haddana waa lala wadaagayaa soo maa nasriyow nasriyow markaa suugaan anba lagu dhex jiro kolay heese kama maqna qof kastaaba suugaantiisa in lagu luuqayuu jecel yahay oo inta miisi loo tumo dee dhallinyaro fara badan marxaladahoogii ay maxaa la idhaahdaa ka dhegaystaan awanada qaarna waxay jecel yihiin inay iyaguna isku koobaan oo halkii gaadhsiin karaan luuqdooda iyo weliba codkooga ay gaadhsiiyaan hadday qoraal tahay iyo hadday codkooga tahayba aduu labadaa keybaad ku jirtaa anigu labada waxaan ku jiraa kuwa iyagu isku koobeeya codkooga halkii u gaadhsiin karayaan ku gaadhsiinaya qoraalka laftirkiisa waan jecelahay oo way jiraan bugaag badan oo inta aan bilaabay aan wado
ويجرانا إن شاء الله إنا قرأ بوجات لفتركودا وانش على هاي هذا نيو وان يرن حاي وحن إسرع هذا كون قرأ يدا نيو يبغى ده سد مسي ما سام كريان يعني. بل أودا قرأ كوي وقرأ الكل بحس كوتا ما هذا ما سام كريسا ها هذا ما سام كريسا أودا ما نسرع هذا إن هذا نا كلي مسكحته ده سد أنا نيو حترجمة كريجونا سيجاري وترجمة إنه يجي في عينهم أنا يقول نسي عيني ونكسنت أنا واركم أي شرطة لفتركي مركا قرأ كون دوني إنا سيدح كلكلو إن وفي عن تهاي إن أنت ما صدق قرتو كيدا هانا يكون قتالو أو لآخر استودبوك مجا ولي بتحنا عدو سميسو إن قل هذا قرايا دنا ده يجون كل نرول يوحي كهلا يان أون حال هذا عين موضوع وبوك وقولي هاي هذا تال إن عاشقة وما صوص سلسلة سعوتا سلسلة دي هراء ويلكي إيه قبدي حق دور ما صدي حق دور لو سوتريي بل يدنا هذا تال عاشق أي عدي دن تاشين نطاي دي من أغنية دي ولا كلا سعح ذي مركب بالدب أنا أقول نقول عدي كلا دن تاشي إن حنا عاشق وصح مركب هروح إنه شوكتي إن هو أنت إنه تاينا كلا قرنة حتى أنا لابد يقف تبغى شيء كل واحد سجل سنة كل عاي ما سكر لي لقمة سكوب كراي حتى بوجا يا بني سلي ويكبر حسين مساعدات بوجا ها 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 لما أنا هذي أنا ها أي شيء كسنين نسيبنا لكن يمكن واحد كفر أحسن هاي إني لما نيجين إلهي نحن برينا نسكسي بركة يو كديب هذا بما سلم حسيني إنك استوي شرط ما سكلا وأنا سكوا قلت لك لا لبدو ده أن سميي أنت بدل ما سلم حن كايل عليا إني إن أنتم نريد عيد أنا دريمين إن كنا أنا دريمين صالح هذا إن أنتم استراحة إنك أنت كده بكو أران كرسا هذا إنك كده استراحة أنا بكو أران كرايا مركل لبدو ده وأنا سكسي هلا يو حن سير هذا إن عور هذا إن عور هاي والله غورنا صاحبك بكرة كسارة إلا داوضي أشبع أو كذا إني هذا دنتال كاد دنا عاوتشي سد إني كبدا ما صارن إدنا دنتال كان ماها لكن واحد ما صدق بلاو نسان سكلي موقف كيو إسقو ما هي هذي إن ما صدق حلي أما هذو لبدو ذم يدحن ما سول لها تلو محور لها مركا ما حنري إلا ما دل عني مو عشا قاعد بيني ديب كيسة تاجني عشا قاعد بتي سي ده كفاري أوجي عشا قاعد ندوب تي عشا قيد الهرجي بدي يسبان دير عشا قاعد سينا لحلي شعاع ورتشدي دبودي فرحتينا دارا ومركي أي سلام بان ها يعني مركز سوه إذا هبين كعولي صعدا مني بما صلاس سما يقتري مركز حرنا سألي مشهد حق ذي يدين عيق تشوقو مرنا حيق ديران حرنا سنحدين عند مانيو عشق إذا لله دبان كيغا ساري ويا الكدافة وعشق ودقو يقبود لنتيت كمود أنا قلت لك إيجا وحكا لها هي إسلاحين مرحا وحن شعال ما هبكو قل دانونا وحكا لها هي ونسلاحين مركز إن ويكون حجر تاين ترنا نحدين عند مانيا عشق إذا لله دبان كيغا ساري ويا الكدافة وعشق ودقو يقبود لنتيت كمود عشق إذا وعي هدوم بودقو بي فرحدين دارا دعال الله ولا ريو دي في عنا بدن دقا هي ما كبر لوا قانو حونين أراك أنت رار قول الأيو تشاليستين أدايلا دمستوري تيلو ذاكي مروح كل ديك ماتشرا يعني مركا مقالق ورقروح بدن أيو عيسا وقعتين ومبان ما سيدة لفتر كيغا يعني كسليني مركا حيرون سيحيد ديك قادية دو حاد كمي لانتو دي مركات كو تهلا دايا كو تبو دو رارتان كو غايا سنة بدو دي كانتا انت بدن إنه قلت اسمه أنا كنا ملا قف قيد بدي لي شكلية سنة بيوري كتير لكن قف مرك شعل كبير ديكو بس كانوا قام يسألونه سنة بيوري مسا رأيت وياه يعني سيد ويل دلاني هو يو بدي رياض أنا يد حقا دو سيد واحد دلالا دايا أورون ته مروح كل ديك ماشرا يعني مركا ما سو أي كابني دون سو حري مركا حرستي بواحد كوسا حرو أي نفط دونت كذب حرستي أسو حري بواحد أوفير سنة تاريخ الظهر iyo sababaha maxay heeray keenay in siiro simbol ku kala tagtagaan ay siiro waayeen siiro fudu isku waayeen kadib waxa dhacday in aan israaxda la taliyo labadooda hadii dib u akhristaan in faa'iido noqoto sameey marka waxa horanaysa inuu sheeyna dhayal iyo dhacdhacyo ismaagmaag dhowr iyo shan jeer buu dhidibada u saaray dhowr waxay dhaawicin hal aan dhowr waxay dhaawicin waa dhararo noloshii hadantaan caashaq marka hadantaan caashaqo halkaas muu keenay dawladda qofna aadamaynu saarin هذا مركو عليه إحنا قلنا سنولشين الله يلي يدع دعية اسمك ما دور يشن شربو نذبل أصاره إذا روح يداوين ورا رانا نولشي هذا ثان العشر أنت أسبيك وات هاي ولو حندح مشاحيني أم باين كده حترني محل هذا ما سوين كي قروح ضبطنا أو إن لو ذاقي نصر محمود أحمد نصر واتكم هذا سنت عويس كان عاو قروح ضبط لنا لقاضتي ولست ردة شعيل كلام عن محل هذا بشوين تاكل حنول سومري النسر waxay ku sii saqaynaa gunta iyo gabagabadii barnaamijka hal abuurka heer galay oo caawa martay igu ahayd taas qurux badan aan la qaadatay in halkan waxa la maaso qurux badan oo hal doonka wanaagsan sidii maasada sheekaysay iyo marxaladuhu isla maraysan marka saaxiib wanaagsan aad hesho intaynaan ku gabagabeyn barnaamijka hal abuurka heer galay nasr iyo halkaad ka salaamisa asxaabtaadii maxaa leedahay ehelkaagi iyo
horta labadood weynba masuuliyiin oo oran in waxa gowalid yar tahay gaarsiin halka maasadaada waa waxaad ii weydiisay su-aal aad iyo aad muhiima yar salaamisa koley haddii aan cid salaami waayo qaanbay igu noqon lahaydo maxay ahayd dad badan oo abaal igu nabaa jira oo maxay ahayd hadhowtoole ay dhib igu noqon lahayd laakiin aad baan kuugu mahadnaqayaa waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteyda asxaabteydu aad bay u fara badan yihiin oo waxa keliyan lahay hantida keliyan lahay waa asxaab cidda ugu horeysa saaxiibada ugu hor salaamaya waxay noqonaysaa cali aadan ciise cali aadan ciise waa saaxiibkay marna waa walaalkay imika inkastuu iga maqan yahay uu jarmal joogo haddana aad baan isaga u salaamayaa waxaa jira saaxiibo kale oo wejigayga isku ekaadaysan iskula socsocnay waxaa ka mid a khadar jaama ismaaciil yuunis cabil faarax mowlid maxamed sooyaal barkhad maxamed cabdillaahi iyo saaxiibkayga kale isaguna aad kagu qaaliyay waa dhakhtar isagu saaxiib maaha waa khaalid khaalid timo waa dhakhtar oo intuu magaalada dad ku daweeyey haddaad aragto wadkayaabasa akhlaaqad wanaaga iyo sida dadka loo dhegaysto iyo waxyaaba badan oo talooyin oo isagu uu bixiyo khaalidna waa salaamayaa intii kale ee aanan magacooda halkan kusoo koobi karaynana aad baan u salaamayaa waxaa kaloon salaamayaa waxaan leeyahay walaashay nimco maxamed axmed oo aan walaalnahay waxaan leeyahay hablo kaloo badan oo admaadir nofosi cismaan muuse iyo in kaloo badan waxaa kaloon salaamayaa habriirahay oo aad iigu qaaliyo haddaan tiri israahdo laga yaabo inaan ku harraado tirintooda ilmo ismaaciil cabdalle iyagana aad baan u salaamayaa dhammaantood habriirahayga kalena aad baan u salaamayaa anagu waan kula salaamaynaa dhammaan dadka aada salaantay khaalidna si gaaraan u salaamaynaa maxaa la idhaahdaa maasadii haldoorka saaxiibka maadaama salaanta waxaan uga horeysiiyey khaalidow asxaabtaada dabada ka gashay inaad maasadan saaxiib wanaagana aada ka daba mariso saaxiibtu asxaabtu kugula caweeyaan barnaamijkan quruxda badan leh iyo weliba maasadan haldoorka saaxiibka kolow intaynan u gudagelin saaxiibka iyo haldoorka kolay haldoor waa wax maxaa la idhaahdaa dee ka tilmaaman waxyaabaha kale oo dee haldoorba ah marka saaxiib ka talo haldoorkii sidee buu sifadiisu noqonaysaa sax haddii aan sawir ka bixiyo saaxiibka haldoorka ah haldoor markii aan fikre waxaan isinayo qofka ugu wanaagsan ee saaxiib u bixin karaysa wallahi waa haldoorka marka haldoor waxaa haldoor ah qof kasta oo tilmaamihii wanaagsanaa ee saaxiibtinimada buuxiyey ahna saaxiib wanaagsan ayaan ugu talagalo maa sida laftirkayga way ku jirtaa inaan u haniinayo iyagan siinayo marka sidaas baan ugu talagalay calayhi salaatu wasalaam nebigu saaxiibka u sheegay saaxiibku waa laba buuri labadaa jeer ee xadiiska haddii aad aragto marna waxbaynu urinanaa marna waxbaynu taabananaa urinta iyo taabashaduna waa laba dareen oo aada u fara badan nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu inoo sheegay wuxuu nagu yihi saaxiibka wanaagsan waa sida cadarka miskiga la yidhaahdo cadarka miskiga la yidhahdo aada buu udgoon yahay marka cadarka miskiga haddii aad haysato adigu ama uu saaxiib kaa marsan yahay kolay duldulkiisu soo gaadhayaayo adiga laftarkaagu laska marsantaha waa saaxiibka wanaagsan saaxiibka xunna wuxuu maxay ahayday nebiga ku sifeeyey inuu yahay bahalkan lagu kiir baa la dhahdaa marka kiir waxaa laga yaaba in dadku u garan waayeen lakiin bal aan u sawiray isaga laftarkiisa bahalkan marka biraha iyo waxaa la sameynayo dabka la geliye lagu buufiyo maxay ahayday dabka saa lagu buufiyo tube ayuu ku samaysan yahay bahalkaas oo kale weyaan saaxiibka xun bahalkaasi dhibaatu leeyahay oo haddii aanu adiga ku gubin jacjacda kasoo boodaysaa waxay sameynaysaa dadka kasoo baxaya taasina waxay u dhigantaa unoo ay noqonaysaa qofku haddii uu saaxiib wanaagsan yahayna wuxuu noqonaya cadarkaa miskiga ah haddii uu maxay ahayday saaxiib xun yahayna wuxuu noqonayaa maxay ahayday bahalkaa kiirkeeda aynu soo sheegnay marka ilaahay saaxiibada ha inoo hagaajiyo marka laftarkaygu ma yihidayo isma huba inaan ahay saaxiib wanaagsan lakiin waan isku haystaa insha allah saas baan maansida ku gudagali doonaa waa tahay saaxiibkii haldoor iyo saaxiibka wanaagsanaa nala wadaag okay maasadu marka ugu horeysa waxay ku bilaabmaysaa araar waxay odhanaysaa murti hufan iyo haroor maasadu hadiid weeyaan hanka lagu kabo hantii weeyaan ruuxii loo huraa harsan karayo haraad lagu tiro tixda hodanka ee loo hamuun qabo markan hubsaday ay habboon tahay waan ufaayo waan habeeya ma haleeyo waan hagaayo hilin quman baan ku hagaaja jacayl halis iyo muddaan howlaha tixda hodanka ku haafay aftiray middaan hirashada ku hogaanshee haldoor sharafliya saaxiib hanadow hilkii noloshii hadhac baatee tilmaan hufaniyo hadiyad qaaliya aan hibeeyon ku hadheeye aan haneeyey kaalayo hano marka intaasi araarti baxayd waa inaga u haneynina saaxiibka wanaagsanaa maasada marka waxay odhanaysaa tilmaami saaxiibka wanaagsan bay gudagelaysaa nafta hodankaa saaxiib kuu huraa markaad hinqateed ha ka leedahay saaxiib hanadoo ka hor joogsada saaxiib amigaa kaaga han weyn saaxiib adaf loo lagu xirin karo markaad heshaabad hana qaadaa talada haboon saaxiib kugu haga markay howl tahay saaxiib aan harin markay hiil tahay saaxiib aan habran hanti iyo maal saaxiib aan haybin markay hoo tahay saaxiib aan hagran saaxiib adaf loo lagu hiran karo markaad heshaabad hana qaadaa ruuxan weynoo guusha hiigsaday
انتاقي عير هوك مو عيي كل هذا تاي صاحب هلا هلا صاحب مركز عزيبو قل دري ستو قل درا قل دري ستو مركز كل ستين قوش ليس عاد لبدي نقول له ذو ذي سان روح وينو قوش هيك سدي انتاقي عير هوك مو عيي كل هذا تاي صاحب هلا هلا صاحب فنو فرح الله جهلو صاحب هذا فلو لجوه رنكرو مركز الشعبات هنا قاعدة ان اديو بس بدي شايو ويقول تام وقتين مركز واحد عيكر تا صاحب كابي ونعكسنا انه حماره waxa dhici karta adiga oo markii hore yiri hoosay inaad karto marka kuwa aan meel laba ku kala xarin ayaa bay maasad ina leedahay halka guriga aduun waa hawo in halbeeg yiraa ku habsamo ruux horeeyaa hooseyn karayo mid hooseeyaa horeyn karayee saaxiib hiigsado ku horseeda saaxiib himilada hanti kaaga dhiga saaxiib ee flow lagu hiran karo marka shaabad hana qaada en kulli laba qof oo aad wada socon jirayo waxa jira haddana markii waa weynaadeen ama ay nolosha isbedeshay mid badan u joogo een marka laftarkeedu way jirtaayo saaxiibadu ki saaxiibtinadu daacad ka tahay waa kasoo dayday isaga soo haybiya halkana way ku jirtaa marka waxa hornaysa laba himiliye hame qura kaba laba hufano aan kala harin laba haleela durufa hala mid haleeyo midna hawl bada saaxiib haybiyo xogtaadana hela saaxiibada flow lagu hiran karo marka heshaabaad hana qaada intaas bay maasada ku kooban tahay een hayaada ay kulleena saaxiib wanaagsan baa tahay waa tahay nasri iyo saaxiibki wanaagsan maasada u hibeeyay haldor en so saaxiib kasta ba saaxiibku ma hanin karo ha waa hanin kara en murtid haday ha afkayga haday kasoo baxdo afkayga haday kasoo baxdo anigu ma lihi igu qabsada okay en waxa rajayn qof kasto caawa barnaamijkan daawada inuu saaxiibki hadiyad uga dhigo oo en saaxiibka haldorka u liba saaxiibku wanaagsan kulli weyn siya fasax wana ka haysanaa nasri laakin saaxiibkaaga inaad weynayso oo maxaa la yiraahdaa aad in madaxa ku saaran yahay waduuliba wanaagiisana aad sheegto nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam saaxiibadii way u kala duwanaayeen wuuna kala jeclaa in aduguna saaxiibada kii wanaagsanay xagga naarta kaa leexinaya xagga jannada kuu leexinaya ayaan rajaynayaa haldoorka saaxiibka inaad u hanayso gunti iyo gabagabadii barnaamijka hal abuurka hirgalay san idiin sheegay ba caawa waxa marti iigu ahaa nasri maxamuud axmed in wa hal abuur da'yar waxa laga yaabaa mar kale inaan kulanno isagoon hal abuur da'yar aan ahayno ku qayn gaaray hal abuurnimada nasri waan kaaga mahadcelinayaa anagii dhammaan bahda Star TV iyo daawadayaashu waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay nasri waqtigaaga nasiisay in nasri caa waxaad ila qaadatay caweys qurux badan anagoo kaaga mahadcelinayna dhammaan in maxaa dhada anagii bulshooyintaana daawana siiyo bahda Star TV in kulli abwaan baa tahay laakiin eray iyo hadal midna kaa dhammaan maayo in maxaad igaga tegeysaa waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin nooli kulantay iyo nabadgelyo laakiin intaanan tegin ka hor waxaan dadka u sheegi lahaa waxay wada ogyihiin waa wanaagaaga iyo qadarintaad u haysa dadka intii aan kula kulmayay ama aan jidka kusoo jiray ama aynu kulminay qadarinta iyo wanaagaada u haysay iyo sidaad ugu heelan tahay inaad barnaamijkan hirgeliso waxyaabo kaloo badan oo wanaagana aad ku soo wado inkastoona maasadu keliyata u xil saarnayn oo ay jiraan waxyaabo kale oo aad soo bandhigto oo anagu aanu daawana aad baan kugu mahadcelinayaa waxaana rajaynaya ilaahay inuu adiga miisaanka xasanaadka si gaara kugu saaro kulley haddaan soo xidho hadalka maasaan lahay waxa xulin jirtay furfurnaanta hadalka iyo fahmid iyo xishoodkana hanuunkii furqaan baad hadiyisa fiisa kulley qofku waa adigoo kale uu noqo sidaada u furfuran allaha barakeynu leen waad mahadsan tahay xaalada nasri aad baad mahadsan tahay waxa weeyaan nasri daawadayaashan caawa uun idin hor keenay laakiin barnaamijka hal abuurka ku xidhan in badan fiibaaryada iga soo celiya aad baad mahadsan tahay nasri maxamuud axmed magacaagii muqaaguba ha jiro barnaamijkan quruxda badan la daawanaysa waxaa gacanka geystay aan bacaa oo dhan daawanayo heegan ugu jiray injineer maxyadiin axmed weli iyo xamse jaamac maxaa la yidhahdaa xuseen injineerka barnaamijka isku dabariday ee ku hawl jira markasta inuu idin soo gaarsiiyo waa cabdirashid cali anigoo xamdaxayaada iyo weliba nasri waxaan idinka tegaynaa kamidha dhali hal abuurnimadaada